maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan nafaqada, oo waxaa ka hadli doonaa calaamadaha la arko markay hoos u dhacdo macdanta loo yaqaano magnesiumta. Magnesium waa macdan aada muhiim ugu ah jirka, waxa uuna ka qayb qaataa shaqooyin badan oo ka socota jirka. Wuxuu isku dheelitir ku sameeyaa cadaadiska dhiigga, sidoo kale wuxuu isku dheelitir ku sameeyaa xaddiga sokorta ee qulquleysa dhiigga. Magnesiumku wuxuu ka qayb qaataa shaqooyinka neerfiyaasha iyo murqaha jirka, wuxuuna soo saaraa ama ka qayb qaataa inuu soo saaro tamarta jirka lagu isticmaalo. Magnesiumta waxaa laga rabaa qofka ragga inuu qaato 400 oo milligram maalinkii, halka dumarkana laga rabo inay qaadato 300 milligram. Hooyada uurka lehna waxaa laga rabaa inay qaadato 360 milligram. Xaddiga normaalka magnesiumka jirka waa inay ahaato 1.7 ilaa 2.2 milligram. Cunooyinka laga helo magnesiumka waxaa ka mid ah miraha bocor guduudka, afakaadhada, shukulaatada madow, koostada iyo looska, iyo dhammaan khudaartoo dhan waa laga heli karaa. Hoos u dhaca maadadan oo loo yaqaan hypomagnesemia waa xaalad caafimaad daro oo caan ah. Waxyaabaha sababa way kala duwan yihiin, laakiin waxa ugu badan ee sababa xaaladdan waa dadka oo aan qaadan xaddi ku filan oo magnesiuma, ama dadka oo aan qaadan cunooyinka laga helo magnesiumta. Xaaladaha caafimaad daro ee la xiriira hoos u dhaca maadadan waxaa ka mid ah cudurka macaanka, dheefshiidka oo xumaado, iyo shuban. Calaamadaha la arko marka maadadan hoos u dhacdo waxaa ka mid ah murqo xanuun. Markay maadadan magnesiumta hoos u dhacdo, waxaa la arkaa in qofka dareemo murqo xanuun iyo dubaaxyo jirka. Waxyaabaha kale ee la arko waxaa ka mid ah, ama calaamadaha kale ee la arko waxaa ka mid ah dhibaatooyin ku yimaado maskaxda. Sidaa hore usoo sheegnay, maadadan waxay saacidaa ama la shaqeysaa neerfiyaasha jirka iyo maskaxda, waxayna ka shaqeysaa inay u kala gudbiso fariimaha. Marka haddii hoos u dhacdo, waxaa la arkaa qofka xusuustiisu yaraato iyo qofka miirkiisa inuu maqnaado. Calaamada kale saddexaad ee la arko waxaa ka mid ah osteoporosis, wax la yiraahdo, oo ah calaamada lagu arko lafaha, oo ah inay lafaha noqdaan kuwa khafiif ah, hadhowna si fudud ku jabo. Waxaa la arkaa qofka si fudud ku jabo, lafaha noqonaya marka hore khafiif, kadibna qofka ayaa si fudud ku jabo. Calaamada afraad ee la arko marka hoos u dhacdo maadadan waxaa ka mid ah daal, in la dareemo daal maskaxda iyo daal murqa, inta badan waa la dareemaa. Sidaan hore usoo sheegnay, maadadan waxay ka qayb qaadataa shaqada murqaha iyo neerfiyaasha. Marka haddii hoos u dhacdo, waxaa la arkaa inuu qofka dareemo daal. Calaamada kale ee la arko marka maadadan magnesiumta hoos u dhacdo waxaa ka mid ah cadaadiska dhiigga oo sare u kaco. Daraasado badan hore loo sameeyey ayaa waxaa la arkay in xiriir ka dhexeeyo hoos u dhaca maadadan iyo in uu sare u qaadmo ama sare u kaco cadaadiska dhiigga. Xaaladaasna waxay ku dhammaataa marka cadaadiska dhiigga sare u kaco oo qofka dhiig kar galo, waxaa dhacdo in ay yimaadaan cudurada ku dhaco wadnaha. Calaamada kale ee la arko marka hoos u dhaco magnesiumta waxaa ka mid ah cudurka neefta. Marka magnesiumta hoos u dhacdo, waxaa la arkaa inay siyaado ama badato maadada kale ee loo yaqaano calcium. Calciumtan inta badan waxay ku badataa hareeraha murqaha ku yaalo neefmareenka, markaasna qofku wuxuu dareemaa in neefmareenka cariiri noqdo, sidaas ayaa neef ku timaadaa. Sidoo kale calaamada la arko waxaa ka mid ah in wadnaha si qaab daro u garaacmo, xaaladaas oo loo yaqaano arrhythmia. Arrhythmia waa inuu wadnaha si qaab daro u garaacmo, waxaana sababa markii hoos u dhacdo maadada loo yaqaano magnesiumta.